waxay dhibitaalaado aan warwar u qabaaba dadkii kala digreetada madaxweynaha ku magacaabnaaya shaqaalaha inay iyaguna maanta warwar ka qabaan haddii ay xanuunsadaan waxaan kula talin lahaa waa dhakhtar ha tegina nin walba gurigaa ku xanuunso joog haddii aad dhakhtar tagto waxaan filayaa xilka qaasaaduna way la socotaa geeridu way dhacdaa waa xaq waan qof walba waa dhimanayaa laakiin waxaanu aad iyo aad uga xunnahay wixii laga dabageeyey waxaa laga dabageeyey meesha may qabanin in dee lagu ixtiraamo qofka hadduu xanuunsanayo shaqaale yahay in loo sabro sabir la yeeshay ahayd sabirkuna waa wax madaxtinimada iyo arrinka laga doonayo sabirkaasi muu dhicin aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa waa tacsiin labaad oon ka tacsiinaynaa qoyskii iyo qaraabadii ku dhacday inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun kullu nafsi daa'iqatu lmowt waxaanu tacsi u dirayaa marxuunkaa geeriyooday reerkoodii iyo qoyskoodii cabdirashiid xirsi cali agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha in dhammaan qoyska iyo somalilan iyo dowladdu u shaqaynaya iyo cid walba ilahay samiriya baan ka siiyo isagana ilaahay waxaan uga baraynaa jannatulfardowse inuu geeyo marxuunkaa waxaanu ilaahay uga baraynaa jannatulfardowse in ilaahay geeyo geeridu way dhacdaa waa xaq waan qof walba waa dhimanayaa laakiin waxaanu aad iyo aad uga xunnahay wixii laga dabageeyey waxaa laga dabageeyey meesha may qabanin in dee lagu ixtiraamo qofka hadduu xanuunsanayo shaqaale yahay in loo sabro sabir la yeeshay ahayd sabirkuna waa wax madaxtinimada iyo arrinka laga doonayo sabirkaasi muu dhicin aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa waa tacsiin labaad oon ka tacsiinaynaa qoyskii iyo qaraabadii ku dhacday waxaa kaloo aan halkan maaragtay maanta is leeyahay waxay dhibitaalaado aan warwar u qabaaba dadkii kala digreetada madaxweynaha ku magacaabnaaya shaqaalaha inay iyaguna maanta warwar ka qabaan haddii ay xanuunsadaan waxaan kula talin lahaa waa dhakhtar ha tegina nin walba gurigaa ku xanuunso joog haddii aad dhakhtar tagto waxaan filayaa xilka qaasaaduna way la socotaa saaxiib maxaa kuu dhacay saaxiib internet kaga go'ay saaxiibkaygan isticmaal kaygan kuu furay waw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesom internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha intaynu halkan fadhino sax yani shaha cabaynu wada la isticmaali kartaa waran canadi makaa baada aad iyo aad waxaa doonta ku daawo